I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome back to my YouTube channel again. ولكن صاحبكم شعبي back. دبر كسنا ودونا واكسس آدي أعظم مهمة مركز ما ضب بلع الدقوف كيركيسة. And صح قال شكرا كوايد. نين دبر كيس ودي هالسنة هاي. يا وايد دبر كيس يا هذا تاي. ما مدد الله ما يسكر. هذه مو يمكن. بس كوكا دجالا. ملكو قرا أنا كوداي. دبر كوا آدي آدي واحد مهم إلى تريني كريست مركوبا. وأنا قروح ده جيركا وكمدي هاي إنا دبر دياسن على ده هاي لكن ما هو كسيد دونا شن إكسسايز أو دبر كاكا دي دونا مي بيرفكت يلا إن خلاصات كشن تان إكسسايز لسمينا هو كسيد دونا سيسحب على الله سمينا هو كسيد دونا إنت المقال كوجود جلين فعلا مقال كان لايك كسبي وهاي هو حسي جاري دونا صاحب كا هكا حد مركا لايك أتابعته صاحب كا صاحب أصوب حتى هذا جرني إنه جارا مركا لايك أتابعه مقال كان موجود جلين أن أكسس كوبا اللي به هي مركز دبر كالتريني جراني سيد وحواية إلى سكول سيد مرة وكهلا هدي هذا سكول لين دعوة يا كسو جاري كرو مرة ربي إنه دعوة إذا سو جارو ويا عشان كان وحو ما قدر يا شاء الله بروبرتا سكان بالبادي إيه مركز بروبرتا سكان بالبادي مهمة دي سو حيتها هي كل يوم هنا مرق لدرس لكن مرقة أدور دي سايون سو دعوة كسو جارين أيام مهمة نوعا ما مركز مركز كوبا سكول لين سكول لين تمركز كتير مادي ayu exercise ka koobad noo bilaaban doona exercise ku hore aan ku siinay waxa la dhahaa barbell row waa exercise aad iyo aad muhiim ah murqaha inta ugu badan dhabarka waa uu target gareeyaa waana exercise aan faa'iidiisu badan tahay khaladka loo sameeyay ayaa ku gudbayna khaladka wuxuu yahay inaad dhabarkaaga gudid mar walba iska ilaali dhabarkaaga oo gudana barta sameysid waayo waxa laga yaabaa inaysan ku dhicin dhabarkaaga murqa aad markaa sameynaysid so khalad kala sameey waxay tahay dhabarkaaga ayaad gudaysaa marka sameeyay sibirta iskana ilaalin dhabar gudinta si saxda loo sameeyo waxay tahay waad imaanaysaa birta soo qaadanaysaa position fiican ayaa istaagaysaa dhabarkaaga waa toosinaysaa marka toosid ayaad dhabinta tirad dhacsinaysaa soo qabanaysaa hadan saas sameeyaysaa 90 degree ayaa loo baahan yahay inaad sameysid iskana ilaali birta marka hoos u dejinaysid inaad raacdid oo booski aad dhabarka ku xirtay aad ka dhaqaaqdid laba nooc loo sameeyaa nooc wuxuu yahay inaad gacanta qaybta kore aad ka qabatid iyo qaybta hoose qaybta hoose markaa ay qabanaysid xoogaa biceps ayaa ku jira inkastoo exercise inkastoo dhabarka mar walba training gelinaysa oo biceps u badan yahay ama biceps ku dhacay waayo pull weeyaan taas ayaa markaa muhiim ah inaad sameysid waayo pull weeyaan marka maalinta dhabarka iyo maalinta biceps kaani waa isku dara sababtoo ah pull ay isleeyihiin laakiin maanta casharka nuxu xisaabsan yahay dhabarka oo kaliya marka sameynaysid underhand grip ama gacanta qaybta hoose xoga biceps ayaa ku jira laakiin dhabarka ay majority ku dhacaysaa marka exercise xaggaas ka gudubno exercise kale waxa la dhahaa pull up oo la garanayna waa exercise faa'iidiisu badan tahay laakiin waxa jira dad samayn karo iyo dadan samayn karin aniga bilowgeygi ma samayn karin laakiin qaabkii aan ku bartay ayaan idin soo doonaa dadka samayn karo waxa la rabaa inay wider sameeyaan ayaa kula taliya badanaa waayo dhabarkooda ayaa weynaanayo latiskooda ayaa badanaa ku dhacaya markii wider ay ka dhigaan wider waxa loo jeedaa inay gacmaha kala bixiyaan kala fogeeyaan gacmaha saaid ma haya si yana qiyaas ah inaad gacmaha kala fogeysid too close in as timis oo fiican tahay murqaha gudaha training gelisid laakiin target ku ugu muhiimsan ah haa xogaa ina kala fogeysid kaas marka soo dhameysid birta saddex qayb ay leedahay qaybta saara marka ka soo dhamaatid inaad qaybta saara aad timaadid kadibna underhand aad sameysid marka dadka aanan pull up samayn karin ayaan u imaanaya dadka waxa looga baahan yahay mashiin waxa jirta la yiraahdo pull up assistant machine taas inay ku sameeyaan culays aad gashanaysaa marka walaash gistid jilbaha ayaad saaranaysaa saa u sameynayaa arkaysaan waa qaadaysaa markaa birta ayada ku caawinayso mar walba markaas waxa si yaraynaysaa miisaanka si jirkaaga aad u bartay cadaadiska marka ugu dambeyso pull up samayn kartaa technique kale ayaa jirto waxaa jiro xarig la isticmaalo xariggaasu aad u muhiim u yahay waa arkaysaan sida aan u sameynayo jilbkaaga ayaad gashanaysaa birta pull up ku soo xiraysaa markaad ku soo xirisid soo birta pull up ayaa xarigga soo gelinaysaa jilbka ayaa gashanaysaa adin dhac dhabarkaaga ayaa ku tirin karinaysaa waxa ka sameysaa reps badan si aad u awoodid inaad hal xabo oo pull up oo nadiif aad ka jirtid pull up kan waa exercise aad iyo aad muhiim marka timaado dhabarka pull up ka marka xaggaas kaga gudubno waxaa sameynaysaa mashiinta lagu magacaabo lat pull down lat pull down waa mashiin aad iyo aad muhiim ah dadka inta ugu badan qalad sameeyaan waxay tahay waxa ay soo godaan xabadkooda ama like saasa ay isku soo rogaan waa arkaysaa sida aan u sameynayo
waan qalad inuu qof sab sameeyo waayo cadaadiskii iyo meeshii loo baxnaa maba ku dhacay wax qaldan ayuu sameeyna dhaawac ayuu iska sii karaa. Si saxda loo sameeyo waxay tahay kursiga ayaad dhaca lugta ay kusoo xiraysaa, markaad kusoo xirtid waxaa ula jeedaa si position fiican ayaad fariisanaysaa, markaad fariisatid kan jilka ku aadan ayaad lugtaada ku adkaynaysaa si aadan dabac dabac u dareemin, markaas xaabkaaga ayaa soo taagaysaa dhac you see dhac, markaa soo taagtid adoo saaste birtaada soo qabso and then dhab dhab waxaa loo baahan yahay inaad squiz dhabarka aad garaacdid mafahanti, marka dhabarka inaad squiz garaysid loo baahan yahay ama aad isku riixdid ayaa loo baahan yahay dhabarkaaga. Looma baahna inaad saacad oo ah asaan tiraadid aroona samaynaysaa, marka kaas ayaa saas ayaa loo sameeyaa. Waa exercise aad iyo aad muhiima, isagaana waxaad ka samaynaysaa 10 to 12. So exercise walba waan kusoo sheegaya waxaa ka samaynaysaa 5 jeer oo lagu dhuftay 2 iyo 10 jeer ayaa ka samaynaysaa exercise walba. Marka kaas xaggaas ka gudubna exerciska afaraad waxaa la dhahaa vertical row, waa mashiinta aad iyo aad u jeclaa markii timaada dhabarka, waayo waan dareemaa mashiintan aad iyo aad u dareemaa. Iyadana waxaa muhiima inaad kursiga aad cabiratid, waayo kursiga in la cabirtaa waa fiican tahay, qof walba isku dherer ma ahaan isku position istaagan, marka cabiro kursigaaga. Sidoo kale waxaa cabiranaysaa birta kaasoo horjeedo oo yacni xabadka aad ku celinaysa waa inaadana cabirataa. Taas markaa cabiratid miisaanka u gudub, miisaanad qaadi kara haddaad qaadid dee dhaawac ayaa sugi kartaa, dhib ayaa kasoo gaari karo. Miisaanka tag mid aad qaadi karto ood kontrolli karta geyso, kadib dhac xabadkaagu taagan saasi. Yacni markaad birtii celinaysidna loon baahna inaad maanta oo dhan maxalli jiraad saasaas aad ahdid loon baahna, yacni aad xabadka usoo taagan yahay dhac sii sii watida. ilaa muhiimadeenu waa dhabarka inaad taragaraynay saas loo baahan yahay inaad samaysid. Mashiintaasna aad iyo aad ayaan u jeclahay, waana kugula talinaya inaad samaysid haddii aad doonaysid dhabarkaaga weynaysid. Waxaa kaloo kuusoo haray mashiinta ugu dambeyso ee shanaad waxaa la dhahaa lat pull. Lat pull waa mashiin aad iyo aad u fiican, horta jimkayga hor ma laha I think mid duqduq uu lahay oo qaab lahayn badanaa taas lat pull kuma ku samayn jirinba. Anyway, mashiinta waa mashiin aad iyo aad muhiim u, waana dareemaysaa markaad samaynaysid. Laba nooc ayaa loo sameeyaa, labada nooc waxay tahay inaad intaad saa usoo qabatid labada gacmood aad kusoo dejisid oo saa ugu training garaysid, iyo inaad tan aad saan u qabatid gacantan oo hal gacan aad markaas laadka aad ku garaadid. Horta laadkan aad ku akhrinay waxaa la dhahaa muruqan, laadkoodana fahmaynin muruqan ayaa la dhahaa, waa arkaysaan muruqaas ayaa laadka la dhahaa. Marka asiga ayaa lagu training garaya, saas ayaa lagu training garaya. So asiga ayay ku dhacdaa mar walba, laadkaas ayay ku dhacdaa birtan, waana aad iyo aad muhiim u tahay. Way jiraan exercise badan oo ku dhaco laadka, laakiin maanta sooma duubin oo 5 taas exercise ayaan u talagalay muuqaalkan. Exercise badan oo la sameeyo dhabarkaana way jiraan, kuwaasna waan soo wadaa. Maanta 5 taan exercise ayaan ugu talagalay inaan muuqaal ka sameeyo oo muhiim ah jiimka casrigaana maanta ay wada haystaan mashiimankan. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, haddii aad muuqaalkan ka heshay fadlan laygaray, waayo like aad siisaa waxay gaarsiinaysaa walaalka u baahnaay. Waadna ku mahadsan tahay janaalka taageera mar walba. See you next video.